waa saqiir dhalan 3 bilood maxamed axmed maxamuud waxa uu la ildaran yahay xanuun dhanka madaxa ah hooyadii sooso abdulqaadir jaamac waxay noo sheegtay in dhalankeedu uu xanuun kan asiibay markii uu dhalanayay laga soo bilaabo xilliga ilaa maantana uu la ildaran yahay xanuun kan marba marka ka dambeysa waxaa sii adkaanaysa xaaladda wiilkeeda habeenkii ma hurdo oo xanuunka ayaa noloshiisa saameyn weyn ku yeeshay hooyadii waxay noo sheegtay in wiilkeedu u baahan yahay caawin sidaa darteedna dadka soomaaliyeed ayay ka codsatay in lagu galabsiiyo in wiilkeeda dalka dibaddiisa loo qaado magacayga waa suuse cabdulqaasir jaamac cunugkan horta muddo 3 bilood ah baan dhakhtar kula wareegaynay oo haba meel keenaynay haba dhinac u wadnay waxayana waan garan waynay dabadeeto tig feer baan keenay ayagaa noo cadeeyey inuu biyo madaxa kaga jiro kadibna haddii ay qalin waana qalinayna dhaheen haddii aan u keenay in la qalana waxay dhaheen yacni cunugkan annaga ma qali karno oo koomada kama soo laabanayo qalin hata kuma samayn karno meel kale waad keysan kartaaniin see nagu dhaheen qalinka waxaa la yidhaha isbitaalkana ma qaban karo ayuu dhahay watanka yacni dibaddiisa waad keysan kartaaniin marka waxaa la'naa waxaan watanka dibaddiisa aan ku keenay iyo waxaa wax ku qabsano toona cunugkan suu dhashay waa xanuunsanaysaan horey kuugu sheegay ta 3 bilooda waa xanuunsanay dhalayo horey buu ka xanuunsaday saas u xanuunsanaya madaxu muto marba marka dambeysana wuu soo weynaanayay xanuunkii soo siyaadaya waan la jiifsan karin saas buu u oynayaa habeen iyo maalin wixii afka loo saaro tumaalo in lagu khasbo yacni horey buu ka soo matagayaa dhibkiisu waa saa qandhadu kama jabayso isbitaalada aanu wada keenay waxay noo sheegeen yacni in ilmahan madaxa uu ka jiran yahay tig feerna la keen karo haddii aan keenana waxay dhahay ilmahan madaxa biyo ku jiraan biyihiisuna waa ku badan yihiin mana qali karno marka madaxi waad aragtaa xaggaas waa taatiinu ku samaysmay oo madaxii u kala inuu saan u kala noqday oo kale aad ka dareemaysaa indhihii hoos hoos bay kaleen oo hintiisuna waa siyaado wuxuu cabbaya iyo wuxuu yacni qaadanayana ma jiri ilaa waxaad marmar ku habtid oo ku khasabtid oo isna horey uu ka soo matagayo mooye wax dawa ah nama siin waxay dhaheen qalliin un weeye ilmahan wax dawa ah ma jirto la siin karo in la qalo maahane qalliin un weeye dawadiisu wax kale ma lahanay dhaheen haddii aan la qali waayana yacni waxay noo sheega madaxu inuu kala tilaacayo maskaxdana biyuhu kaarayaan oo madawaanayaan marka waxaa ka codsanayaa dadka walaalahay oo muslimiinta ah inay igu caawiyaan ilmahan meel dhakhtar lesaan u keeyo ilaahay ha sharfo dhammaantood dad walaalahay muslimaan nahay in iscaawino waa loo baahan yahay marka waxaa codsanayaa walaalahay inay caawiyaan intay igu caawin karaan intay igu awoodaan ixtiraamkooda kulli inay igu caawiyaan baan doonayaa ilmahan si aan yacni meel dhakhtar laan u keysto biyaha uga shubo intaysa maskaxda aysan kaanin ama uu kala dilaacin xaaladiisa yacni inta hadda wax ka qaban karo naxariista iyo iscaawinta waa wax bulshada soomaaliyeed ay caan ku tahay waxayna hooyadan codsanaysaa in garab istaag ay u sameeyaan bulshada soomaaliyeed si xaaladda wiilkeeda oo meel aan wanaagsanayn maraysa badbaado ay ugu hesho shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EVC balaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha